isla wararka ku aadan dawladda deegaanka Soomaalida ayaan ku guda jirnaa ee waxa la doortay dawladda deegaanka Soomaalida madaxweyne cusub oo markaa isagu xilka hayn doona inta ka dhimana mudaxiladkii uu baneeyay madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar hadaba magacaabistaas maxaa ay ka bedelaysaa dhibaatooyinkii adkaa ee muddooyinkii aynu ka soo gudubnay ka taagnaa dawladda deegaanka Soomaalida hadaba warbixintan soo aadan waxaa inoo diyaariyay oo arrinka ku eegaya wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif siyaasadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo toddobaadyo u ekayd mid jahwareersan waxay iminka u muuqataa mid degtay kadib markii guddiga fulinta ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo dhawaanahan kulamo ayaha gobolka ku saabsan kulaha jigjiga ay jaangooyeen in la saldhigo siyaasadda deegaanka Mustaf Maxamed Cumar ayaa loo doortay madaxweynaha kumeelgaarka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kaasoo xilka haynaya ilaa doorasho dadweyne ay ka dhici doonto guud ahaan Itoobiya sanadka 2022 wax badan lagama oga go'aanka guddiga fulinta ay ku doorteen Mustaf laakiin waxay u muuqataa inay soo afjarayso qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay markii bilowgii bisha August uu xilka ka degay Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynihii hore ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo rabshadaha ay ka dhaceen dad ku dhinteen jigjiga kadibna militarigu ay soo farageliyeen siyaasadda gobolka Axmed Cabdi Maxamed oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hore loogu doortay madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dawladda deegaanka laakiin wax weyn lagama oga sababta mar kale xilka loogu doortay hoggaamiye cusub Mustaf Maxamuud Cumar waa aqoonyahan muddo la shaqeynaya hay'adaha caalamiga laakiin aan sidaasi galaangal weyn ugu lahayn siyaasadda deegaanka balse wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn oo ay ka mid noqonayso tixgelinta baahiyaha u baahan cadaaladda sida uu la dhaqmi doono ONLF waxa uu ka qaban doono maxaabiista ku xiran jalasha jigjiga iyo furfurnaanshaha gobolka ee dhanka cadaaladda iyo arrimaha bini'aadamka taas waxay dubaadnaysaa aniga dubaadnaysaa inaan khaladaad dihin dikadooda dubaadnaysaa marka ugu horeyn kulli waxyaabaha in qoodaysna oo ahaa in qoodaysaanka hadduu in hadda xagaa qabto inaan isaxsino waa muhiim inaan wixii hore ee dhacay qatal waa muhiim laakiin haddana dadka dhibaatooyin ku dhaceen inay iyaguna dareemaan inay ka mid yihiin bulshada iyo waa muhiim taa macnaheedu waxa weeye iyaga oo kuwii dhirta diistay oo dhibaatay kuwii dhirta ku dhacday wax loo qabto oo maratay si ay bulshada ula sanaadaan dhowaan hay'adda u dooda xaqooda insaanka ee Human Rights Watch waxay madaxdii hore ee dawladda deegaanka Soomaalida ku eedeysay inay galeen gabadfalle aadanaha ka dhana isbeddel ka dhacay hoggaanka sare ee Itoobiya oo ka dhashay kacdoomo dadweyne ayaa u eg kuwa jawi kale ku jihaynaya dalka Itoobiya ra-iisul wasaare Orama ka soo jeeda ayaa taariikhda markii ugu horreysay ka noqday ra-iisul wasaare Itoobiya hase ahaatee isbeddelada uu sameeyey ayaa saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda gudaha Itoobiya iyo tan gobolka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah gobol istaraatiiji ah ayaa muhiim u ah siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar uu ka hadlay arrinta dawladda deegaanka waxa uu sheegay in dawladdiisa ay muhiim u tahay xasilooni iyo nabad ku wada noolaanshaha shucuubaha Itoobiya jimhadda ONLF oo muddo dheer dagaal kula jirtay Itoobiya saluugna ka muujin jirtay hoggaanka sare ee siyaasadda Itoobiya ayaa dhankeeda muujisay in isbeddelka ka dhacay Itoobiya ay sheedda kala soconayaan iyagoo ku dhawaaqay xabad joojin Mustaf Maxamuud Cumar oo iminka ah madaxweynaha kumeelgaarka ee dawladda deegaanka ayaa la sugayaa waxa uu ka bedelo siyaasadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya